Okay, I am fine. Yeah. What? Are we going to get it? Why? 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 magaaladan waxa u shidan tahay california waayo horta rar tabaraad ma ku arkay san u joogay horta inta magaaladaas marayay meeshaan hal soomaali ah lugeynay waa waan isku koob baa ku soo laatay arkay marka waabsigeena al minnesota la xuso xuso ekaan okay I want the air where is your family for Vietnamese okay Vietnamese or say well I was like where in Vietnam are you from right is that what you want okay Vietnam hang on out yeah Please, repeat. Bang. Bang. Oh. Now. Bang. Oh. Now. Bang. Oh. Now. Bang. Oh. Now. Allah. Bang. Oh. Now. Come on, Zahidi. Horta farxadaan iyo quruxdaan waxa caawa soo agaasimay Allah sharfo ina oo keenna musharrihi madaxweynaha Puntland musharrihi ugu caansanaa Puntland ugu saameynta badnaa wuxuutay Soomaali waa kala saameyn badan yahay mararka qaar musharrihi ugu saameynta badnaa ee madaxweynaha Puntland ayaa soo agaasimay waa taqaani bidi sheegay waa kana legend isi horti isi sharaf gaar ita california waa imaan hata misdeen ay waa chuka because waa wanko emission ay yeah wii ka balad hal qofood oo lugeynay markay soomaalida karmeela u teena karmeela ku badan la ilay ha california ma ima tiinay ku dhari afdullah sadawo imaan aan waxa ma sha Allah oo maad wax salaam ina oo maad baa gudoomiye siyaasada gudoomiye siyaasada ha safi aan ha oo salaam ina gudoomiye siyaasada ya ha gudoomiye waa la joogaa boo ha horta haadi maane aba horta vietnameska Soomaalida waxaan ogaaday Soomaalaha isdhexgalka leadership barka Allah qofka markuu hoggaamiyaa rally ayaga ahaan asatoob khatar ma noqotaa leedid hoggaamiyaha qofka markuu yahay waxaa looga baahan yahay in uu umadda isku heen karo marka astaamaha hoggaamiyaha waa kana rally way leadership rally ayaga ingiriiska marka mar gada ku tuuro ya ya asan tabo soo dhaweynaynaa waxa weeyo Soomaali maanta soo baxay saakeed Portland safiican waxaan soo maray Arizona waxaan soo imaanay waxaan joognaa Southern California meel ila Disney safiican leedii tuu halaynaa jir weyn oo ilaayo dhorkuna wax soo gelin insha Allah safiican inta aan ilaayo soo dhawo insha Allah bari waxaan leenahay xafladdaas quruxda badan Allah sharfo waalkeyga iyo teamkii siyaasadda maaday dunida siyaara waxay ma wa ma sii hay reer camera ma asidu duug waxa way ku fiicno safaantu waa darena en macnaha marka leadership marka la hayo waa inaad isku heen kartaa bulshina dadkana isku heen karto marka walaalkayga dadu isku haya oo jeediin ilaaha idu ku dhaariye buligeey misdheheen ba ya abara tabad wah ruuxa lagu soo dhawey ba airport kaga soo qaaday airport ayaga ii soo qaaday sawab photographer ku ween ma magacis ma waa isek Henrik waad ku aad legend gaas soo qaaday big photographer waaye marka ba ban isugbal isugbal caway ban maxaa marba the tone go down ban ban how am I
many years are you in USA? Okay. Answer my question. How many stay in the USA? والله واكر فير الى فير ولا جريس قال لي سعودي والله بالله how many stay here say how many years 6 years Please, English, tell your language. I stay in USA 6 years. Tell your والله عادي ما اخذ فيه والله قرق يو ار بين قرق بني يا امي được 6 năm rồi لا كي ورا قفت على قرق انت يا اصحاب đây là امي được 6 năm rồi السلام عليكم.